wargeyska ugu afka dheer wargeysyada ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay warbixin ku saabsan baaritaan in muddo ah soo socday oo ku saabsan guurbeenaad ay Ilhaan Cumar walaalkeed ku keentay Maraykanka si uu halkaas waxbarasho jaamacadeed ugu helo. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Kongareeska bidixda ayaa guursatay si ay u hesho xeerarka socdaalka Maraykanka, balse markii ay noqotay xildhibaanad ka tirsan Kongareeska Maraykanka waxaa soo ifbaxday sheekadan ku saabsan in walaalkeed la dhashay guur been abuur ah ku keentay Maraykanka, waxaana wixii markaas ka dambeeyey bilowday baaritaan ku saabsan xaqiiqada sheekadaas. Baaritaanka oo ahaa mid DNA ah ayaa wargeyska Daily Mail wuxuu soo bandhigay cadeymo muujinaya in la soo gabagabeeyey baaritaanka DNA-ga, isla markaasna ay caddaatay in Ilhaan Cumar iyo Axmed Cilmi ay walaal yihiin. Natiijada baaritaanka ayaa caddeynaysa in 99.9% ay Ilhaan Cumar iyo Axmed Cilmi walaalo yihiin. Warbixinta baaritaanka DNA-ga oo ay soo diyaariyeen qolo shaybaaristayaal ah laguna xusin magaca Ilhaan iyo walaalkeed Axmed, taas beddelkeeda waxaa loogu yeeray walaalka kow iyo walaalka labo, balse Daily Mail ayaa fahamsan in walaalka kow uu yahay Axmed halka walaalka labana uu yahay ama ay tahay Ilhaan Cumar. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in baar uu fariisan jiray Axmed Cilmi laga soo aruuriyey haashishka sigaar uu cabi jiray, sidaasna baaritaanka DNA-ga loogu sameeyey, halka Ilhaan Cumarna DNA-ga laga helay caagag ay cabitaan ku cabtay oo ay meel caws ah ku tuurtay. Weli meel public ah laguma arag Ilhaan Cumar iyada oo sigaar cabaysa sida walaalkeed Axmed iyo sayigeeda dambe ninka caddaanka ah ee lagu magacaabo T-Minet, kuwaasoo inta badan la arko iyagoo sigaar cabaya. Laakiin waxaa jira sawir aan si fiican loo caddayn karin iyadoo afka ku haysata xabad sigaar ah, gaar ahaan guriga ay ka degan tahay magaalada Washington, waxaana uu qayb ka yahay cadeymaha laga soo aruuriyey ee laga qaaday DNA-ga, waxaana baaritaanadan sameeyey oo soo aruuriyey koox muxaafid ah. Natiijada baaritaanka DNA-ga waxaa internetka gaar ahaan Facebookiisa ku daabacay Anton Lazaro oo ah xubin xisbiga jamhuuriga ee Minneapolis u qaabilsan dhanka istaraatiijiyadda, balse 12 saacadood kadib Lazaro ayaa loo xiray dacwad la xiriirta ka ganacsiga galmada, wuxuuna hadda ku jiraa xabsiga isagoo sugaya in la maxkamadeeyo saacadaha soo aadan. Dhinaca kale, afayeen u hadlay xildhibaanad Ilhaan Cumar laguna magacaabo Jeremy Slevin ayaa hoos u tuuray oo beeniyey warbixinta baaritaanka DNA-ga, wuxuuna yiri kaani waa mareeg been abuur ah oo uu abuuray nin toddobaadkan lagu soo oogay ka ganacsiga galmada caruurta oo uu been u sheegay baarayaasha federaalka. Daily Mail waxay fahamsan tahay in koox Republican ah ay qorsheynayaan in ay soo saaraan faahfaahinta warbixinta DNA-ga maalmaha soo aadan, lama oga xiriirka uu Lazaro la leeyahay kooxdan. Ilhaan Cumar ayaa haysata fursad ay banaanka isaga mariso baaritaanada DNA-ga, maadaama macluumaadka uu ka yimid ilo wasakhaysan oo lagu soo eedeeyey in uu ka ganacsado galmada caruurta. Websaytka Lazaro ee daabacay natiijada baaritaanka DNA-ga ayaa sheegay in kooxda ay sambal DNA ah ka qaaday maqaaxi uu fariisan jiray Axmed Cilmi oo ku taal magaalada Leicester ee dalalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay in muddooyinkii u dambeeyey uu Axmed ku noolaa dalka Kenya iyo jasiiradda Zanzibar ee dalka Tanzania, halkaasoo Ilhaan Cumar ay saxaafadda ugu qarisay inta ay baaritaanada socdaan. Natiijada baaritaanku waxay u muuqataa in ay muujinayso in qaar ka mid ah dheelitirka DNA-ga ay sax yihiin, halka kuwo kalena ay isu dhow yihiin. Kooxda ka dambeysa baaritaankan ayaa sheegay inay tan caddaynayso in Ilhaan Cumar iyo Axmed ay walaal yihiin. Eedeynta loo haysto Ilhaan Cumar ayaa ah in walaalkeed Axmed Cilmi oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska ay guur been abuur ah la gashay si ay u keento Maraykanka, halkaasna waxbarasho jaamacadeed uga galo. Websaytka Lazaro wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar muddo ka badan 10 sano waxay ahayd muwaadin Maraykan ah, walaalkeed ama ninkeeda been abuurka ah Axmed Cilmi isna waxa uu ahaa muwaadin British ah. Kani waa dembi ku habboon shaqsi leh anshax aad u liita oo hadda matalaya 100,000 oo reer Minnesota ah kana tirsan Kongareeska. Gabi ahaanba ma jirin wax khatar ah oo ku wajahan shaqsiyaadkaas oo ku kalifay in ay galaan dembiyo kala duwan inta ay ku nool yihiin labada waddan ee ugu qanisan adduunka iyagoo raadinaya waxbarasho jaamacadeed. Ilhaan Cumar oo markii ugu horreysay loo doortay Kongareeska Maraykanka sanadkii 2018 weligeed si buuxda uguma hadlin su'aasha ah in ay la dhalatay Axmed Cilmi iyo in kale. Intii ay ka shaqaynaysay aqalka wakiilada Minnesota, waxay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegtay in eedeymahaas ay yihiin wax aan macquul ahayn oo meel ka dhac ah. Xusuus qorkeeda, kani waa sida Maraykanka u egyahay oo la daabacay sanadkii hore, waxay ku andacoonaysaa inaysan si aad ah u garanayn markii ay isguursanayeen walaalkeed.
ilaan umar iyo walaalkeed axmed ayaa isaga soo cararay dagaaladii ka qarxay soomaaliya kadib burburkii xukunkii kacaanka waxayna in muddo ah ku noolaayeen xeryaha qaxootiga dalka kenya iyagoo markii dambe deganaansho ka kala helay dalalka ingiriiska iyo maraykanka balse muddo kadib ilhaan ayaa walaalkeed axmed guur beenaad la gashay si uu waxbarasho jaamacadeed ugu helo halkaas wuxuuna u raacay jaamacadda waqooyiga dakota guurka been abuurka ah oo dhacay sanadkii 2009 waxaa isku meheriyey sida uu daabacay wargeyska daily mail qaadi masiixiyad ah inkasta oo labadooda ay muslim yihiin cabdixakiin cismaan nuur nin wax ku qora facebooka islamarkaasna ka mid ah hormuudka jaaliyadda soomaalida minnesota ayaa bishii febraayo sanadkii 2019 daily mail u xaqiijiyey arrinta guurka been abuurka ah ee ilhaan cumar iyo walaalkeed axmed isla wakhtigaas ay ilhaan cumar guurka been abuurka ah la galayso walaalkeed waxay isqabeen oo ay isu dhaxeen sayigeeda hore axmed xirsi oo ay isu dhaleen saddex caruur ah kaasoo isagana ay kala tageen dabayaaqada sanadkii 2020 waxayna guursatay ninka caddaanka ah oo ay hadda isu dhaxaan waa ninka lagu magacaabo t maynad horeyna u ahaa madaxii ololaheeda doorashada cidina ma ogeyn in aroos dhacay ilaa iyo warbaahintu soo bandhigto shahaadada guurka sannado kadib dadku waxay bilaabeen in ay ogaadaan in ilhaan cumar iyo sayigeeda axmed xirsi uu guriga kula noolaa nin dhallinyaro ah oo sida dumarka u labisan jiray wuxuu ahaa mid sida dhidiga u labista wuxuu faruuryaha marsan jiray labistig khafiif ah wuxuu xiran jiray dhar casaan ah oo gaagaaban dadku waxay bilaabeen in ay isaga xuntaan sidaas waxaa daily mail u sheegay cabdixakiin cismaan nuur oo ka mid ah jaaliyadda soomaalida minnesota cabdixakiin oo daily mail la sii hadlaya ayaa yidhi sidan axmed xirsi iyo ilhaan ayaa labaduba ii xaqiijiyey in axmed cilmi uu la dhashay ilhaan cumar cabdixakiin sidoo kale wuxuu sheegay in ilhaan guurka been abuurka ah ee qarisay islamarkaasna aysan jirin cid ka tirsan jaaliyadda soomaalida minnesota oo lagu casuumay waxaana xafladda arooska lagu qabtay xafiis degmo oo ku yaal magaalada minnesota markii ay isguursadeen axmed xirsi iyo ilhaan dad badan ayaa lagu casuumay wuxuu ahaa aroos weyn oo islaami ah oo ay ku midoobeen labada qabiil ee ugu waaweyn kana tirsan bulshada soomaalida minneapolis ayuu yidhi cabdixakiin oo sharaxaya guurka ilhaan iyo axmed xirsi islamarkaasna barbar dhigaya arooska been abuurka ah ee axmed cilmi waxaan dhihi karaa arooska axmed xirsi waxaa joogtay oo kasoo qayb galay in ku dhow 100 ilaa 150 ruux laakiin markii ay isguursanayeen axmed cilmi ma jirin qof ogaa cabdixakiin sidoo kale wuxuu sheegay in uu rumaysan yahay in cilmi iyo ilhaan ay raadsadeen qof ka baxsan bulshada soomaaliyeed si ay xafladda u qabtaan maxaa yeelay haddii uu meherin lahaa imaam muslim ah wuxuu ogaan lahaa in ay isla dhasheen mana isku meherin laheen wuxuuna diidi lahaa in uu guursado sidaas darteed waxaa isku meheriyey qaadiyad kristaan ah oo lagu magacaabo haris daily mail oo xiriir la samaysay xaaska qaadigan si uu wareysi uga sameeyo ama ugala yeesho arrintan meherka been abuurka ah wuxuu diiday in uu wax wareysi ah bixiyo xiritaanka lasaaro ayaa adkayn kara iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo in xildhibaanada soomaaliyeed ee ka tirsan kongareeska maraykanka ay jebisay sharciga socdaalka ee dowladda dhexe sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda cadaaladda ee minnesota lasaaro iyo 6 qof oo kale ayaa lagu soo eedeeyey ka ganacsiga galmada caruur yaryar marka laga soo tago ama cadeymaha natiijada d n ega ay soo bandhigeen kooxda lasaaro haddii ay ilhaan cumar ku caddaato in guur been abuur ah ay ku keentay maraykanka walaalkeed waxay noqon doontaa mid ay u dhammaatay masiirkeeda siyaasadeed iyo hamigeeda waxaana macquul ah in ay mutaysato ciqaab xabsi oo aad u dheer iyo bixinta lacag ganaax ah oo aad u fara badan